aad ayuu mahadsan yahay cabdishakuur shaasha madaxweyne ku-xigeenka somaliland ahna gudoomiyaha guddiga qaran ee xanuunka covid 19 ayaa agab caafimaad waxa uu kala wareegay shirkadda db wall siduu warkaan hargeysa inaga soo diray maxamed cumar daariq madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici ahna gudoomiyaha guddida qaran ee kahortagga xanuunka covid 19 oo ay weheliyaan xubno ka mid a guddidaasi ayaa shirkadda db wall waxa ay kala wareegeen agab caafimaad oo loogu talagalay kahortagga xanuunka covid 19 munaasibad kooban oo loo sameeyey wareejinta qalabkaasi caafimaad ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda db wall kaasi oo ka warramay agabkan caafimaad iyo waxa ay ugu talagaleen geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somaliland kuwaasi oo shirkadda db wall uga mahadnaqay agabkan caafimaad ee ay ku soo wareejisay guddida qaran ee kahortagga xanuunka covid 19 ee somaliland sidii si habsamiya loogu wadi lahaa hawshii aynu muddada dheer ku jirnay ee ahayd inaynu la dagaalanno oo aynu ka hortagno xanuunkii coronavirus. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxweyne ku-xigeen. Waxay hawshani wax weyn ka taraysaa howlaha ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku ee ah inaynu la dagaalanno oo aynu yarayno oo aynu baabiinno xanuunkan coronavirus ee dunida oo dhan ku habsa. Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka somaliland ahna gudoomiyaha guddida qaran ee kahortagga xanuunka covid 19 oo shirkadda db wall kala wareegay agabkaasi caafimaad ee ay ugu tala gashay in lagula tacaalo xanuunka covid 19. Waxaanu u mahad celiyey shirkadda db wall ee agabkan caafimaad soo gaadhsiisay inaan ka taqabalno amaan kala wareegno sida agaasimaha guud ee wasiirku sheegeen shirkadda db wall oo la socotaan oo inala degan dalka maalgelin weynna ka wada somaliland balaarinta dikadda berbera inaan qalabkii markii labaad ay keentay ee caafimaadka lagula dagaalamayay xanuunkani covid 19 lagula dagaalamayay iyadoo xitaa kana qayb qaatay qaybintii raashinka qudheeda ay qayb ka bixiyeen 70,000 oo qoys oo raashinan ay ka bixiyeen raashinkii hore loo qaybshay ee gobollo dhanka la gaadhsiiyey. Waxaa kale oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa laakiinse intii badnayd iyomalaha ismaaciil maxamed cumar daariq rtn hargeysa.